waan wanaagsan daawadyaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan meel walbaaad joogtaan halkani waa markaati t v markale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka kusoo dhawaada waa bisha may sanadka dawaeel barnaamijkeena qeybtan wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka turkiga ayaa idin heynaa warweyn oo kasoo baxay kooxdai argagixisada b k k oo sheegaysa in erdoqan haddii laga guuleysto ay aar gudashadii ugu weyneed ay ka fulin doonaan dalka turkiga isla markaana sheegay in erdogan uu yahay ninka keliya ee harsashada udiiday sheekadan oo aada loo hadalhayo ayaan idiin henaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey codadka waddaniyiinta halkai ay aadayaan iyo hadalka laga sugayo ogaan in uu ku dhawaaqe mar kale soo dhawaada daawad haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir fadland e janalka subscribe ino saar facebook haddaad naga daawaneysona soo faallowgara si aad u hesho warar badan oo arrimaha doorashooyinka turkiga iyo dunidaba la xiriira frogabalelka mahadsanid aynu gudagalne waxaa soconaya dadaalo xoogan oo ku aadan arimaha doorashada wadanka turkiga oo sideed iyo labaatanka bishan may la filayo inay qabsoonto guud ahaan dalka ayay kadhici doontaa codbixinta waxaa ka haray oo keliya dhowr cisho axadda nagu soo aadan ayay ku beegan tahay in sideedeeda subaxnimo dadkaay u dareeraan doorashada madaxweyne ee wadanka turkiga laba musharax madaxweyne rajab erdogan iyo hogaamiyaha mucaaradka kamaarka rdarogl ayaa ku tartamay

waxa ay tahay kadib markii hadal ay soo saareen kooxda argagixisada ee loo yaqaano b k k ee weliba xiriirkala leh kooxda kale ee y b j kuwaas oo dhanka suuriya ka dagaalama waxa ay sheegeen markan in ay soo dhowdahay guushooda oo ay sugayaan oo ay haystaan fursad weyn oo sideed iyi labaatanka ebisha may ah oo ay kala jeedaan doorashada waxay sheegeen haddii madaxweyne rajab dayb erdukan looga adkaado doorashada madaxtinimo ee may in kooxdan argagixisada ah ee p k k ama y p j ay qaadi doonaan aargoosi oo waliba howlgallo ballaarana oo ay kaga aargoosan doonaan milatariga turkiga ee suuriya sidaasi waxaa shaaca ka qaaday xubin ka tirsan kooxdan isaga oo la hadlayay shabakad dhanka dacayadaha u fidisa oo ku taal waddanka banaankiisa ama turkiga banaankiisa ninkan lagu magacaabo saalix muslim kana mid ah saraakiisha muhiimka ah ee hogaanka p k k da ee suuriya xiriirna la lih wy b j ayaa shaaca ka qaaday dhibka argagixisadu ka qabaan howlgallada ka dhanka ah ciidamada turkiga waxa ay sheegeen in iyagu marwalba ay doonayaan inay aargutaan

wax ugu weyn ay tahayba inay aargoosan doonaan weerar ay qaadi doonaan howshoodii halkii hore ay ka wadi jireen ee erdoqan uu ka hor istaago derbiga oga dhistay ay kasii wadi doonaan taasoo keentay durba hadal hayn aada u ballaaran islamarkaana ee mideysay shacabka turkiga oo weliba u midaysay hanaankii ay ku doonayeen inay wax ku doortaan waxa ay ee hadalkan uu keenay in kumanaan qof oo mucaarad aha ay warbaahinta ka hadlaan oowlshacabkadlcobooay sheegaan in erduqan ooanbiinba argagiiadu aysoo dhahaa taaso ka dhigan in awwy wmr wsii duan iagaayadoon in guulysto waay alo leyiiin waa muuqata marka in argagixiadu ay wadanka kusoo fatai doonaan sida daadkii oo kale haddii erdogan meesha uu ka baxo waayo hadalladii qiimeynta lagu sameeyey ee kamaal kale jidaarooglo oo ah hogaamiyaha mucaaradka ololihiisa ilaa hadda kuma uusan soo darin dagaalada ragganka dhanka ah talow maxay tahay sababta tan dad badan ayaa isweydiinayaa muxuu xooga u saarayaa qaxooti un in la sii wado oo la raacdeeyo oo waddankooda lagu celiyo iyada oo amnigii wadanka qalal uugeli karo hadi ragaas lalasi dagaalain oo meeljo lagu lka hor meelbadan ayrkgeyswmw w ka dambeeyy ciidamada waxaay xaqiijiyeen barocontr muhim waxaay wadanka ka suuliyargagixisadii kusoo dhuuman jirtay iyaga ayaa godadki ay ku dhuumanayeen oo weerar ay kasoo qaadayeen loogu galay sidaas daraadeed marka ciidamada turkiga gulahaas ay keeneen waxaa laleeyahay sababteeda waaaie madweyne erdoan oo qorshaa soo dejiyey oo xukumadiisa isbigiisa aart niaamdau maamulq uaadk diyaarinkal maaaelwqaooilaburyoaasoo eli iyo wlami a owksaqaaburkii amnigii iyo sidoo kale in sare looga sii qaado meesha turkiga uu hada joogo mooye aan hoos loosoo dhigin

sababaha ugu waaweyn marka laga soo tago ammaanka iyo arimaha kale waxaa kamid ah in ninkan laleeyahay yani waauu wadanko dhanba gacanta ugelin doona reer galbeedka reergalbeedka aad ayuga soo horjeeda turkida turkida waa dadka keliya ee markaad eegto tobankooda qof oo meel isugu timaada lix qof hadii ay isku mawqif noqdaan afarta kale yanii aanan ka dabahadlin oo tusaale hadii ay arkaan in dadkan ay ldoodisku mawqif noqdnxaalaadan

sidaas ayay inta badan sameeyaan hadana turkida marka loo fiiriyo wadanyada yan waa dad qalbiyadooda aaday ugu weyntahay marka la dhaho dhanka wadanyada dalkooda aaday ujecelyiiin oma ji manta turk laga ya in dalkiisa xumaan ka sheego turlaga yaab inuu calankiisa yan sharafdilo ama si xunula dhamo xitaa iskada caln iyo dalka iyo xitaa dadka usoo halgamay wadankan aad ayy uaaminsan yihiin oo xitaa ma ogola

أفرت طبعاً كبشان لقبتي إن أي ربان إردوغان أو ولبا علاط في عن أي سين تعصو كيني سمركا إن قرب الجوك تلفتوه أي أجهين دل كود ماله لجوه الرئي إن أيه ماله أي جوجان سدوا كلنا أنا دونين, يعني أو دونين إن أي يعني دل كود عدو كوجبيان أمر رجل بيد دل كود أو معموله وعند دوني عند دل كود إن أو نبض وهذا برواق وهذا بكوس وكات يجا ويا له أما صابتوه ووضن كود يجا يا له بري مش ay kasoo noqdaan oo dalalkaasi kolley kori hoos lama joogayay haddii ay ka soo noqdaan waddankii ay kusoo laaban lahaayeen ay kusoo gurya noqon lahaayeen ay si yacnii nolo xornimo ugu noolaan lahaayeen waa dalkooda sidaas daraaddeed waxay iyaguna doonayaan codadkooda markan inay ka badiyaan tiradii hore waa la ogaan doonaa ilaa iyo afar iyo labaatanka bishan ayay socon doontaa codaynta qurbo joogta laakiin codadka tirinta waxaa lala tirin doonaa oo sanduuqyada la furi doonaa maalinta sideed iyo labaatanka weliba wixii ka dambeeya shanta galabnimo oo co tirinta ay bilaaban doonto lakin waxaa laleeyahay erdogan maadaama xataa cododkaas uu ku horreeyey haddana inta inka badan in uu helo ayaa لرجينا يا وقال له صعد علينا بل سدى أي واحد نقطان وأن أركي دونا أركي هذا بحكي كلته داو ذا دا قيبتها سو كومنتيج نقرأ مع سنت برامج كفلان قانت حقت عالم كنت كده ونيسين مرقاتي تي في قيبتها واه نبي أنت برامج حقيقة أنت نقول كل مننا النبي تقولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة